كلن علميات كان أيا لوغو سو هرجيدي هندسة شرعيات كتعلين تسري دلكا وعن هندسة شرعيات كان سود ياريسي وزارة وحبرشة صوماليا إيادو نميدو جامعة دلكا أي شيغين إن قلدات فربضان أو قطركوا تعلين تسري دلكو كجرو كلن كان وأي كسو قيب غلين مدحد جامعة دلكا يورد بلشد الرايدكا شرعي قانوية قويانو كحلير وحبرشة أيا لوغو دوضي أريمسل كوهيا سامين تقضبض قار أي كجرا هند الشرعيات كاسي او ايمن كهوريالا بارما كفدراك سوماليا وغورانتي وحا كولان كدافوري قدوميها ميدوغ جامع لها دكتور محمد محمود حسن بيدي اسيقون الشيغي ان شرعيه او كما قنيهي تلوين كاساميلي دا وحبرشدا تاس او وباهان دبوه قيسي وليبا تشيقو تردارا سلوه وفجو دانا تعليم تسري دلكا ninkii wadaa uu ciir madqaan eegama dhagayay radiin qof walba uu ka warqaba hindi sharciyadka si la suubiyay wuxuu ku saleysan yahay iyo waxa uu yahay marka waxaan rabnaa in anaga aaraadeena fikirka meeshan ka soo baxayo inaan u gudbino xilibanada oo aad dadkan ugu matalaya golaha shacabka ah dadka mas'uuliyiinta ka dad dalkan si loo hagi lahaa dariiq saxna loogu jeexi lahaa ka shaqeyn lahaa arinta ayada baa rabnaa inaan isla qaadano oo aad ninkana madqaan aaraadina aan dhageysano fikirkiina dhageysano waxaan qaban doonaa baanel dadka aqoonyada meesha yimid in aaraadi fikirka aruurino arminaan soo bino waxa jira waqti gaaban hadal gaaban buu leeyahay mar rabnaa hadal badan galno waxaan rabnaa inaan hoos hore u galno qaar ka mid ah aqoonyada iyo laba professoradii ka soo qayb galay oo ay qayb ka ahaayeen aqoonyahan Dr. Bursrid iyo professor Abdulmajid ayaa ku baaqay in la dhiso guddi madax banaan oo ka arimiya tacliinta sare si looga hortago in dana siyaasadeed ama kubas isdiidan ay sameeyaan horumarka waxbarashada sare xilibanadan kaliya aan ku habsaamin maamul goboleedada aanu gacan ka siino in ay dhistaan basekooda ay dhistaan sababtoo ah wixii marka la isku daro ayaa la wada leeyahay wax gooni loola cararay ma jirto anu waxaan ka yaabay waxa weeye marka akhriyay wasiirka anu hadda kama soo qaadin inaan faarax u codeeyo laakiin berri hadduu yimaado cali aan u codeyn wax aqli gaab waxa loo baahan yahay inaan maanta la eegin berri isa dambe la eego iyo amaanada ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina siiyo sabir waxa loo baahan yahay guddi tacliin sare marka la sameeynaa inuu madax banaanaado in hoosta laga xariiqo waxa loo baahan yahay in matalaadiisu ay tahay saamilayda oo dhan inay ku jiraan qodobka saddexaad oo biday uu ka xishooday guddoomiye ii raali noqo oo aniga aan rabay inaan si waadax u sheego waa in laga ilaaliyo dana isdiidan af ingiriiska waxaa la conflict of interest adoo inta ku jira intana kuma jiri kartid yaan la xishoonin conflict interest haddaan maanta dhihi weyno qabrigaana lagu weydiin doonaa dooda kulanka oo si qoto dheer loo falanqeeyey ayaa waxaa xoogga lagu saaray qodobada ku jira hindisa sharciyeedkan kuwaas oo midowga jaamacaduhu u arkaan inay culays ku yihiin tacliinta sare ee dalka waxaana la isla qaatay in baarlamaanka aan laga filan in ay ansixiyaan hindisa sharciyeedkan inta tabashooyinka jira xal looga helayo abukaati daahir carab oo ah sharciyaqaan iyo sidoo kale professor xuseen iimaan ayaa sidoo kale ku celceliyey muhiimadda ay sharcigan loo waafajinayo duruufaha dhabta ah ee jaamacadaha iyagoo ku taliyey in wada shaqeyn dhab ah lagu dhiso nidaamka tacliinta sare dalka qodobada qaar sida qodobka toddobaad oo kaleeto waxay ka hadlayaan waaxyada wasaaradda waaxyo ka mid a iyo shaqooyinka ay qabanayso marka meesha in lagu soo xuso maba ahayn khaladkaas wuxuu ka mid yahay khaladaadka muuqdo oo sharciga ku jira arrinta kaleeto si sharciga loo saxo waxaa loo baahan yahay inuu waafaqo qodobka soddonaad fardadiisa toddobaad ee dastuurka federaalka meelgaarka dabcan dastuurkaad waa la bedel laakiin dastuurka horaankaad loo ahni isbedelo badanaa ku dhaca waxyaaba badanaa jiraan dastuurka caadiga ee daabacan ee lagu dhaqamo kaasaan kaad loo ahay qodobkaas wuxuu leeyahay xukuumaddu waa inay ka shaqaysaa sidii loo kobci lahay tacliinta sare marka kobcinta tacliinta sare ayaa dowladda laga rabaa inay ka shaqayso siyaasadaha guud ay dejiso maamulka tacliinta sarene in loo dhiibo guddi madax bannaan marka waxyaabaha loo baahan yahay in sharciga lagu qeexo waxaa ka mid a guddigu inuu madax bannaanaado jaamacadaha waxaan maqlay aniga warka waa ka baxayaay wixii xeer iyo sharci amaba soo akrinaan idiraan waaba idiin soo koobay
لكن جد جان جد ما نحب نانين تون نخ نون نخلو آن لحیریو برلمان که نسیده آدرتان این لو انصحیو آن واین کلا شقای نیا وارن این تا برلمان کل تگین سری ده دومی عرب وزیر که هره آن وگا آرلاینی وزیر فرهنو آبستگ سیدو نه ساحب بد مدت دیر با محبارشات کسوب و شقای نینی ایسگی ای وزیر که رگه ندیسی وزیر دولیسی یا گاسمیال که لشکری اردن دوایس نگانه باشند میلیار به اسکت دافسند های حقوق یا رشوره یو باهند های آنیو گودیگا وزارت الله درای حلیو دارو وان وانی نی نا وان وان تاس نه گول بانک گاری دن نا هدی گول گاری وای نا باشش این تم باهه میشه لوگ تلیه پارلمان کوای فراها پارلمان کنا وح ایدان ربینو سنبلان کان سخنین تلفن کی باسورد کان ایدین های و ما سنتین عبدالفتاح منور باین تدلسن مقدسه كانوا بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وقعد يجوا ملك استا كوب يحبي لشة ودر هنا لقى جس ودر ميل والبا كم عمله أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كم عارف يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد